deeqda biyaha ee la gaarsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka Garabis oo ka tirsan gobolka Marudu Jeex. Waxaa hadal kooban laga ka jeediyay gudoomiyaha jamciyadda Ar-Rahma Sheekh Cabdalla Maxamed Axmed, waxaana uu ka warramay deeqda cidda soo bixisay iyo dadkan tabaaleysan ay ugu talagaleen. dadku iska wada dhibaataysan yihiin yalaan baa jirta yalaan baa jirta abaar baa jirta abaar baa jirta ilaahay naga soo furto sadana kale balse sadana kale balse wax u sahayaa walaalada la soo gaaro kolba kale ku jawaabo dhibaatada walaalada haysta kale oo ka yaraaday noqoto biyaalaan noqoto yaaday noqoto baadaan iyo rashaan baadaan noqoto bidul beena xajwa kale waxaan u baxayna oo leena umada kale soo gargaaray la soo gargaaray ilaahay aad ka bixiyaa la soo gaaro umada biya keen dhinaca kale xasan cali weyde oo ka socday islamarkaana wakiil ka ahaa dadka deeqda soo bixiyey ayaa ka warramay ahmiyadda ay biyahan iyo deeqdan ugu fadhiyaan dadkan tabaaleysan abaaruhu saameeyeen. Ciidan aanu joognay imanka sida aan warka ku hayo, abaartii hore ee galbeedkana way la qabtay dalka, abaartii barigana way la qabtaa. Waa meel dhexe oo labadii abaaroodba, marka abaar saddex jirsatay oo afar jirsatay baa ilaahay naga soo jebiyey ayaa ka jirta meeshan oo ka muuqata. Dadku way biyolaan yihiin, xooluhu way baadlaan yihiin, dadku cunto ma haystaan. Dadkan biyaha soo dirayna waxaanu ilaahay uga rajaynaynaa in miisaanka xasanaad ugu daro waxaanu baaq dheer u jeedinaynaa dadka khayrka doonaya ee waxaysta inay dadka soo gurmadaan oo ay u soo jeedsadaan oo aanu xusuusinayna qaylo dheer ku soo gaarsiinayno dadkan in loo soo gurmo. Gabagabadii waxaa halkaasi mahadnaq ballaaran ka soo jeediyey dadka deegaanka, waxaanay u mahadnaqeen cid kastoo soo gaarsiisay deeqdani. Ar-Rahma khayrka waxaynu wataan alxamdulillah waan ku soo dhaweynaynaa waan u mahadnaqaynaa Ar-Rahma iyo wixii kale wax loo tarawa boqolkiiba boqol ayaan ku soo dhaweynaynaa waxaanan u sheegaynaa ummadda khayr jecel day dowladda hayaa hadii ay inta ka saarta tahayba iyo wixii kale waxyaba dadkan waa dad aad u dhibaataysan runtii sidaa uu sheegay Xasan Cali abaartii kalbeedka ka hore deegaankii ka mid buu oo abaartu waxa lagu dhacay.